waxaan aad u codsanayaa in laga gelgasho dhaqanka soo jireenka ah iyo sitaanka dumarka ah ee muxuu ahaa tolo intaan la qabsanay annaguba ma iska samraday dumar baan nahay kulan wada tashi oo isugu yimaadeen haweenka hoggaaminta xafiisyada heer deegaan ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka qabsamay magaalada Jigjiga waxaana kala soo qayb galay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida mudane Mustaf Maxamed Umar iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida mudane Mustaf Maxamed Umar oo ka hadlayay kulankan ayaa hoosta ka xareeqay inay dumar ku yihiin laf dhabarta horumarka sidaasi darteedna looga baahan yahay inay ka qayb qaataan isbeddelka iyo horumarka ka jira deegaanka Soomaalida dhammaan kaabayaasha horumarineed kalena shaqeeyaan xukuumadda deegaanka nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanka xaqiiqda inay istaagtaan la dagaalanka xogaga wada kicinta iyo iskoorkeenka shacabka in laga qabsado marka kulli qoraalkana kaalinta hoggaaminta ku jirta kaalinta hoggaamintana waad ka sii doodi doontaan idinkaasi wadan doona guud ahaan xaaladda dalkan waad la socotaan deegaankeen maanta meel amni weeye muddo 6 sanadood ah meesha lagu dagaalamo ee hardigu ka socdo deegaankeena buu ahaa 6 sanadood deegaankaasi hal maalin xabad kama istaagin ama jibhad hal wato ama dagaaladii Soomaaliya jabhad axmar yahay noqdaan qaxun baa lagu jiray urraqan hada qaqa deegaankan waa wada hadalay inaan deegaankan qalalaasada ka bilaabin iyo mid siyaasadeed iyo mid amni toon cidii tartan siyaasadeed u diyaarina marka doorashooyinka la furo in si xor iyo xalaal ah loo furo doorashooyinka ka dhaca deegaanka dhankooda dumarka ayaa soo dhaweeyay kulankan sheegayna inay garab taagan yihiin xukuumadooda ka codsadeena madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida in haweenka loo sameeyo shaqo abuur iyo kaabayaasha horumarineed ee dumarka bulshada nadaamadeena oo hooyadu hadday guri ka soo dhalooro oo dhahdo halkaa iyo halkaa isku mid baan nahay nabad wax noogu jirtaa hooyo ka digtoono waxa rabshay sameen dhaga hadii la tuuro wax tuuro waawiin wiilka haku ka soo baxay guri hooyo ka soo baxay marka maadaama oo si wanaagsan looga qayb geliyay inta hadhayna in la xoojiyo ayaan rajaynayna oo meel walba oo masuuliyiintu maxaan ku laadaayay aan ku leenahay xaqana banaanka nala soo dhigo ayadoo nala dhahayna waa meel heblo iyo waa degmeelo midna oo nala leeyahay waa gabadh annagana gabadhnimadanada inaan kaalintanada ku gudanno ayaan rajaynayna insha allah aad u rajayn doonaa inaan ka qayb qaadano nala soo dhiso waxyaalo badan guriga shaqada hoggaaminta ka qayb qaadashada mas-uuliyadda shaqaalaha waxbarashada iyo wixii la mid ah inayna af noqonin ee dhaqanin dib inta la soo noqdo shirar wacyigelin waxa jirta dhibaatooyinka hore ee deegaanka soo maray aan wada ognahay aad baa looga gelgashay waxaan aad u codsanayaa in laga gelgasho dhaqanka soo jireenka ah iyo sitaanka dumarka ah ee muxuu ahaa tolo intaan la qabsanay annaguba ma iska samraday dumar baan nahay wax la dhaho aan ku jirno in intii aad loo qaada dhigo in muxuu ahaayo tole nalaga leexiyo hadduu ilaahay yiraahdo ugu danbeynna waxaa kulankan warbaahinta faahfaahin ka siisay aamina ibraahim ismaaciil madaxa arrimaha xidhiirka iyo dadweynaha ee xisbiga barwaaqo laantiisa dowlad deegaanka soomaalida tashkaas oo ahaa in laga tashado xaaladaha ka jira deegaanka xaaladaha ka jira deegaanka iyo dalka marka tashigaas ayaan mushirkaas aan hadda wadnay kaasoo dhinaca siyaasadda arrimaha bulshada arrimaha bulshada iyo horumarka marka tashigaas hadda aan qabanqaabinay noo socday marka xagga siyaasadda markaan ku horeeyo hadda deegaankeena deegaanka ugu fiican weeyaan xagga nabadgelyada iyo degenaanshaha markaanu fiirino deegaanada kale marka sidii aan nabadgelyadan usii wadan lahayn anaga dumar ahaan kaalinta aan ku leenahay inaan ka qaadano maadaama hooyooyinkii deegaanka aan nahay inaanu hawlgalka galno qorshayaal badan baan diyaarsanay qorshayaal badan ayaa loo baahan yahay inaan ka qabano kulankan ayaa maalmaha soo socda ka sii socon doona hoolka shirarka ee Sayid Maxamed Cabdulla Xasan Cabdi Cali Ibraahim Telefishinka Horyaal Jigjiga.